intaasoo hablood ama intaasoo dumar oo magaalada maraayo ee adduunyada saaran adaa lagaa soo xushay. sabab haddii maanta uu kugu arko in aad adiga si kaleeta aad tahay ma ku dhahaayo gabar yahay saana kugu bartay saana tahay maxaa dhacay ka sugin ninkaaga waa ilaalo aadan dareemi karin. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. walaalahayga marna asxaabteeda qaaliga soo dhawaada meel kastoo aad ka joogtaan dunida daafeeda isku soo noqod wanaagsan alxamdulillaah. muuqaal kale ayaa idin wadaa oo xamaasad leh insha Allah wuxuu ku saabsanaan doonaa dhiirigelin, laakiin waxaan rabaa inta aanan muuqaalka u guda gelin in aan maxaa yiraahdaa wax yar idin dhaho. marka hore Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ayaan mahad celinayaa, marka xigtana adinka idin mahad celinayaa, adinka ka horna aniga ayaa isku mahad celinaayo. sababta waxay tahay muuqaalkii ugu dambeeyay horta waxaa soo geliyay 2024 31 December ayaa soo geliyay. muuqaalkii ugu horeeyay 2025 hadda ayaa idin duubaya waana midkaan idin soo gaari doona insha Allah. muuqaalkii ugu dambeeyay wallahi ma sha Allah cajaa'ibtiisu watay, sababtoo wuxuu keenay subscribers fara badan oo gaarayo 400 oo subscribe ku dhawaad ayuu keenay markii loo fiiriyo muuqaaladii hore. sidoo kale maxaa la dhahaa waxaa like saaray 400 dad ku dhow, waxaa maxaa la dhihi jiray daawaday dad 3000 ku dhow. ma sha Allah inaba caadi ma ahayn. aad idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan iyo gabdhaha quruxda badan iyo wiilasha quruxda badan ee igu soo biiray ee comments-yada quruxda badan iga soo wadaagay. aad idin mahad celinayaa. muuqaalkan marka ugu galno, muuqaalkan waxaa rabaa inaan ku dhiirigeliyo si qaas ah gabdhaha. dhiirigelinta marka waxaa ku dhex jirto oo igaga muhiimsan oo igaga weyn ciwaan yar oo ah maxaa la yiraahdaa ciwaanka xamaasadiisa wataa. maxaa keenaya aniga ninkeyga in uu reer kale yeesho ama reer kale uu guursado? qodobo kooban ayaan soo qoray, qodobadaas rabaa marka inaan idinla wadaago adinkana inaad fiirisaan. haddii waxay iga khaldan yihiin ay qabataan, haddii waxay iga dhaman yihiin ay igu dartaan, haddaa saxsanahana waa saxsan tahay ay dhahdaan. marka hore waxaa rabaa horta inaan idin fahansiiyo Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ragga damac ayuu ku abuuray. waa sababta keentay in la yiraahdo 4 xaas waa guursan kartid, bal waajib ma aha ninka inuu guursado 4 xaas ama 3 xaas ama 2 xaas. intaas markii laga soo gudbo, haween haddaan ahana waxa mar walba na dhibo yacni oo aan u dulqaadan karin maadaama dabeecaddeena ay tahay waxa anaga aan leenahay in nala wadaago ma rabno, yani waa ka dhimanaa. meeshaas waxaa ka dhalanayo masayr. raggii Ilaahay subxaanahu wa ta'aala damacu ku abuuray oo inuu xaasas badan guursado, gabdho badan inuu la haasaabo asagoo xaas leh, waxyaabahaas yani damaca u keenayo xumaan oo maanta xaaskiisa u yeelayo ma aha. laakiin anaga maxaa waaye ma rabno waxaas. marka waxaa rabaa inaan kula wadaago arrimo keenayo iyadoo ay tahay damac inay tahay waxaan Ilaahay uu ku abuuray, haddana arrimo keenayo ayaa rabaa inaan idinla wadaago insha Allah. arrimahaas waxaa kusoo koobay ilaa 5 qodob oo kusoo koobay. qodobka shanaad oo ugu horeeyo waxaan leeyahay ninkan isageeba waxay tahay kahitaankiisa ama balwadiisa inuu xaasas badan u yeesho ama xaasas badan uu guursado. qodobka afraad, ragga asxaabtiisa ah ayaa ku dhiirigeliyo. sidee uu nahay ragga hal xaaslayaasha marka meelaha kafeteeriyada ama shaah lagu cabo markii ay joogaan xoogaa waxay la kulmaan in la yiraahdo camal hal xaaslaa tahay. haddee ninna waa taqaanaa wuxuu isleeyahay maadaama Ilaahay subxaanahu wa ta'aala 4 uu ku baniyay maxaa maalin walba saan lagu dhahaa horta ama qarso ama la imaado. qodobka saddexaad asagana wuxuu leeyahay reerkiisa ayaa sabab u ah ama sababaha ka dambeeyo wuxuu noqon karaa reerkiisa. sidee? iyadana 2 nooc ay noqon kartaa. nooc waxay tahay adiga iyo ninka yani hadda reerka aad idin dhisan in markii hore aynan raali laga ahayn inaa isguursataan, weliba xagga familkiisa. marka maadaama aanan raali lasakiin ahayn oo aa isguursateen, reerka waxay leeyihiin anaga waxaan keensanaynaa gabar anaga aan ku qanacsannahay oo anaga aan rabno ama anaga cidaheena ha ka tirsanaato ama banaankeeda ha ahaato. marka waxaa ku qasban tahay inaad guursatid farduco ama farhawa. alaabta la dhahayo taas inaa fahanteen arjinaa. ducadoon hadduu yahay wuu galaa. arrinta labaad oo keenaysa in reerka ay ka dambeeyaan waxaa waaye waxaa laga yaabaa in reerkan wiilkooda ay isdhahayaan ha idin bato yani badan ha yeesho, saas darteeda in reero kaleeta la damaco in la yiraahdo bal guurso inaa badatid, inaa saan noqotid, inaa muslimiinta badasid
qodobka labaad waxaa waaye in ninkan uu arko ama ay is arkaan haweeney jeebkeeda maasha allah yahay ama shaqaysato ama hanti meel ku og ama ganacsatee hadba sida iska dheh yani haweeney wax haysato keliya ka maqan nin guursado marka haddii iyada ay soo doonato waxay leedahay nihow aniga wax walba waa haystaa wax aan kugu xujeenaayo ma lahan nafsadaada iyo nafsadeeda bes inaan mideeno diyaar ma u tahay daawan macal digsigiisa u dhaca waxaasoo kale wayna adag tahay ninka ragga inuu fursadahaasoo kaleeta uu baajiyo ama uu iska maxaa yidhahdaa dilo bay adag tahay qodobka koowaad waxaan leeyahay waxaa sababto gabadha la qabo sidee ku sababtaa 5 arrimood ayaa keenaysa gabadha la qabo in ninkeeda uu damac kala galo marka qodobka koowaad wuxuu yahay oo keenayo in ninkaaga uu reer kaleenta damcaado waxay tahay adiga intaasoo hablood oo dunida saaran horta ciddaan maanta dhan la hadlayo waxaa waaye gabdhaha reerarka koowaad ah ama gabdhaha ayaga yacni ugu horeeyo oo la qabo hataa ka hadlaya gabdhaha yacni gabar labaad ama saddexaad ama afaraad hadaa taa ma kaa hadlaya laakiin tan koowaadaan ka hadlayaa tan koowaad waxaan ku leeyahay gabar yahayay shalay intaasoo hablood ama intaasoo dumar oo magaalada maraayo ee adduunyada saaran adaa lagaa soo xushay sababta oo ninkan kaaga soo xushana waxay ahayd in uu kaa dhex arkay waxyaabo asaga qanciyey ama uu rabay inuu dumarku doorto ayuu kaa dhex arkay wixii markuu kugu arkay adiga ama u jil ama yacni maxaa si dhaba u lahaaw waa ilaahay isu keensa qaray waa isguursateen guriga markaa imaateen boqolkiiba gabdhaha 70 ilaa 80 waxay sameeyaan inay isdhigtaan maxay sameeyeen gabadha meesha laga rabay inay ishnaashnaashto ee kacdo ee karti sii yeelato ee isku diyaariso hooyonimo inay kartidii haddii hore u lahayd inay sii 2 jibaarto sii 3 jibaarto haddaysan karti lahayn inay karti isku yeesho meesha laga rabay ayay waxay sameynaysaa isdhiganaysaa waxaa uma sameynayso isma naashnaashayso marka ninkii shalay kugu soo doortay kartida iyo waxyaabihii aa uga sheekeynaysay haddii maanta uu kugu arko in aad adiga si kaleeta aad tahay ma ku dhahaayo gabar yahay saanaa kugu bartay saanaa tahay maxaa dhacay ka sugin ninkaaga waa ilaalo aadan dareemi karin muxuu sameynaa caajiyo lagu dhahaa muxuu raadinayaa waxa asaga uu raadinayo ama dhaqanka asaga oroo mid leh ayuu raadinayaa gaaf wareega yaa sababo marka aniga wixii shalay igu doortay haddii maanta la iga heli lahaa waxaa laga yaabi lahaa yacni inaysan arrintan dhicin oo ninkan naag kale uusan raadsanin sababtana maxay tahay oo waxaas uu ugu mashquulayo dhaqankaaga dabeecadahaaga waxyaabaha aad sameynaysid gaarnimadaada maxay tahay wuxuu rabaa awlaadda aad u dhali doontid inay dhaqankaaga wanaagsan iyo dabeecadaada wanaagsan iyo kartidaada inay yeeshaan xaqiiqda marka laga hadlo waayo sababta oo Soomaali waxay dhahday geed walba dhacaankiisa oo dhalaa baarix haddaad tahay ilmo baarix ha dhalee qof karti lahoo daf haddaad tahayna maxaa waaye ilmo wuxuu ilaahay ku siina dafeen hagaag qodobka koowaad maxaan ku dhahay adiga ayaa waxaa noqotaa wax iskuma qabsato waxay isleedahay ninkii hantisay bis waaye waxba kuuma dhinno ninka haddaa hantisaha waa bilaahi tawfiiq asagana wuu ku fiirina laakiin ma dareemaysid adiga mana kuu sheegaayo meelaha ka qil inuu ku dhaho waxaasaa kaa rabay iyo saas maxaa u noqobaysa iyo hadduu ku dhaho waa mid ilaahay kuu soo diray alxamdulilah abtiga ayaa kuu duceeyey qodobka labaad wuxuu yahay in adiga aa hore nafsi u soo gashay qodobka koowaad arrin yacni sababta koowaad qodobkeeda labaada marna in adiga aa hore u soo gashay nafsi qof adiga daacad ku ahaa oo ku rabay markaas intaa gabadha aa ahayd in aa kas cad oga soo tagto dulmi inaa oga soo tagto adigoona wax dulmiya iyo wax dhibaata iyo wax isku dhictaan idin dhex marin ma fahmaysaa ama nafsiga wuxuu kaloo noqon karaa ninkan hadda ku qabo isaga inaad kasoo dulqaaday haweeney kale oo aa farxadeeda kasoo jirto adigana farxadaada lagaa jiiraa waa sugaysaa hal jazaau lixsaani ila lixsaan xabiibti ha iswareerinin marka haddaa isku ogtahay nafsi inaa hore usoo gashay ama ninkan aad ama adiga qof ku jeclaa oo daacad ku ahaa adinku waxba idin dhex marin aa kasoo dhaqaajisay waa sugaysaa qacun inay kaa yeerto maalin midda saddexaad waxay tahay adiga waxa uu iftiimiyo dumarka kale sidee waxaan naqaanaa yani maseer oo indho la-aan ah meel u socdo meel ku socdo kala ka saaray jabka waa lasoo wada maray maanta dhan waxaa ku raadinaysaa sidii yaanyoofti hilib raadinayso kala sanka yaa la hadashay yaa fiirisay masajkaas yuu ahaad yaa ku soo wacay yaa saan yeel maxaa la dhah maxay ahayd commentiga naadkaa soo baxsinaysa maxay ahayd
naag daris ma isfiirisan tan xagga maraysa waxaa laga yaabaa ninkaas inuu adduunye kale iyo wax kale iyo noloshiina inuu ku mashquulsanaa markaad tirahdid naag muxuu dhahaa naag miyaa naagtada aad yaa tusay adiga qodobka koowaad qodobkeeda afaraad mas-uuliyad in aadan dareensiinin marka adiga ninkaaga aad yacni aqalka iskugu imaataan sidee ahaan yacni waxyaabaha asaga mas-uuliyaddu ka markii beelka laga soo tago waxyaabaha asaga laga rabo oo xaqa u leeyahay inaad weydiiso ama uu ku siiyo ama uu bixiyo ee tahay hadduu awoodi karo iyo hadduusan awoodin labadaba waa inaad dareensiisaa mas-uuliyaadka saaran badis ma ahan wax ka qaadasho ma ahan waxa aan ka hadlaayo waxa aan ka hadlaayo waxay tahay qofkan waxa laga rabo bis inaad yani aad tahay waxaasaan rabaa kanaan rabaa si laba arin looga badbaado arinta koowaad maxay tahay adiga xaqaaga in qof aad raacsiisid oo shibkin iska dhahdid waa iska aamusid waa adigana aa cabur iyo culays iyo xanuun iyo qalbi olol inaad dareentid isagiina dee aad raacsiisid maxaa yidhahdaa xaqaaga oo ciqaab ilaahay ka labadaas waa laga badbaadaa marka qofkaan dareensiisid waxa adiga aa ku leedahay waxa ka dhalan kara haddaad culaysaadka familkan uu ku tiirsan yahay hadday ilmo joogaan haddaysan joogin culaysaadka familka hadduusan dareemin wuxuu isleeyahay reer dhaqasho saan leema u fududu ahaa beella malaskara uu ahaa wax kale maa la rabaa maya bas mid kala raadinaa anigan beellan siina waa ka soconaa mid kala raadinaa haddana laakiin maxaa laga rabaa adiga inaad dareensiisid mas-uuliyad inay saaran tahay mas-uuliyaddan wax ciyaar inaysan ahayn midda kale oo ugu dambeyso qodobka koowaad mideeda ugu dambeyso waxa waaye gabadha maadaama ninkeeda iyo ayada ilaahi subxaanahu watacaala naxariis iyo kalgacayl u dhex dhigay waxay samaynaysaa gabdhaha asxaabteeda ah doob ha ahaadaan doob yaysan ahaanin ayay ugu faanaysaa ninkii wuxuu ii sameeyey kan ii keeni cashuu ii wade saanuu yeele haddii ilaahay olaad dhex dhigay ilmiheyga saanuu u yeelay gabdhahaas meesha ku jirana ugow qalbiga iyo maxaa la yidhahdaa adiga naxariista aad u baahan tahay ee qalbiga jilicsan aad u baahan tahay iyagana way u baahan yihiin maxaa dhacaysa marka gabdhahaas mid ka mid ama laba ka mid ah waxay ku dhiirinayaan in ninkaaga ay hantiyaan meeshaas maxaa ka dhalan doono adiga inuu gurigaaga burburo marka hore ha sugin gabar iyadoo lagu qabo saaxiibta inay guriga kasoo daba gashaa sugin marka hore waxay ka burburinaysaa guriga kadibna idaa ninka la wareegayso qisadan yartaa rabaa inaa idinla wadaago qisada waxaa ka dhigaysay sheekh axmed alyamaani sheekhaas wuxuu ka sheekeynayay qisadii gabadha igu dhacda uga sheekeynaysay waxay ahayd gabar يعني لقبه قرار له من كذا يد آذي يسوي في عناين أولادنا إلهي سبحانه وتعالى وكوسية أولاد ما شاء الله باريالة وأدو ونكسن كتب واحد هذي أصحاب تيدا أما تدك درس كقولي وإيمان جري وبدبا يعني حانسيلا يا إن تدك أوبن ناين تدك سينجلا معانا لقبين كتب إن الريال وتر توي أو يعني كل كلها جاجي يا سان كويا لي يا سان وحيا لي مركب مرور بحكي جواب بس أنا هجاجستي أنا سايرة أخيرا waxay gabadhii isku dayday ama yani lagu dhiirigeliyey in ninka uu wax la qabto waxay tiri waayahay ninkii waxay leedahay kan maanta la samaysidaa rabaa iyadana wax qabsan karta waaya waxaa rabaa maanta naa waxaan ila samaysid haybaaya wixii la qabana waqti waxay tiri waa beel waay way ku socotaa intii laa ay ku tarax tagtay finally waxaa lagula taliyey gabadhii oo la yidhi waa inaad noloshan xabsiga ay kasoo baxdaa waa inaad labisataa waa inaad banaanka aadaa waa inaad juhi qaadataa maxay tahay nin ilmo guri waay nafaa leedahano soo naso gabadha marka waxay bilowday inay baxdo gabadh waxay ahayd xijaaban oo asturan waxay bilowday dharkii inay dhigato markaan dhahay maxaa ka wadaa in asturnaantii ay kasii baxeyso dhar ku dhigdhiga marba marka ka dambeyso ninkiioo joogo guriga oo la hadlaayo in ay tiraahdo mar walbo yacni waa baxayaa ma bixi kartid joog haduu dhaho dhaqaajiso sheekada meesha ay ka dhaceysana qisada inta ma ahane waa banaanka waaye sii yurtasneetaan jeclahay finally waxaa dhacday gabadhii ninkiisii yani u caraadi jirtay mar walba uu dhaqanka celiyo in uu furo weliba ayadoo maqan u furay markuu furayna warqaduu ku furay wuxuu u saaray miiska guriga wuuna ka tagay guriga iyada u dhiciraa la yaraaday way dhici weysay inay isku soo noqdaan siday ku kala tageen ay noqotay loo soo sheegay ama invita u imaatay oo ah arooska ninkeedii hore furay arooskiisa yuu guursanaya saaxiibteed waa gabdhihii guriga ugu imaanaya mid bas oo invitada maysan qaadanin oo waxay ka baqday markii ay tagtay meesha inay yani si ay noqoto
markii todobada ka bixeen kadib ayay guriga raadisay, way tagtay xilliga ninkeeda uu shaqada ka bixi jiray ayay isku aadisay. markuu xilliga ninkeeda shaqada uu aadi jiray, macnaa ninkeeda hore xilliga uu shaqada aadi jiray taqaanaa, markuu baxay ayay guriga u doomareysay. gabadhii u tagtay, waa lasoo dhaweeyey, guriga la fariisiyey. waa saaxiibteedii hore dadka guriga ka saaray ee talada xun siiyey ayay ahayd. way walaysatahay ii waranay tiri, haa waa kaas maasha allah, haye waa las wareystay, maxaa kugu kalifay dhexdina sas ii yeeshid? waxay dhahday ninkaaga wanaagiisa waa rabay, nin asagoo kale ku duceysan jiray. finallyna ninkaaga inuu yahay ayaan arkay, anigana waxaan kaba u gashtay sidii aan u guursan lahay, waana u kaba gashtay, waa kala tagteen, aniga asagana hadda waa isqabnay. ilaahi subxaana watacaala gabadhaas dulmigaas ee samaysay maxaa ka dhashay in yacni sida qisada uu sheekha ku sheegay in yacni aysan awlaad dhalin ilaa ay gabadhaas ay tiraahday icafi ay cafiso, kadibna inuu ilaahay awlaad siiyo. gabadhii la furay ee reerkeedii burburayna in maxaa layidhaahdaa iyadana nin kale uu ilaahay u safiray oo saas reerkii uu kala tagay. marka gabdhow waxa ay idinka dadaarmayo waxay tahay saddexdan arrin soo socoto. arrinta koowaad maxay tahay, ninkaaga haddaa rabtid inay indhihiisa ku haayaan, marka hore adiga iska bilaab. adiga markuu ka ark inaad tahay qof isku dadaalayo, waxay rabto samaysanayso, yacni iyada wixii nafteeda qanciso samaysanayso, ku dadaalayso nadaafadeeda ka fakarayso, uu arko, ilaahay uu saddex kale ka daba guursado, meelay uga taalaa taas. waayo ninka waa idiin soo sheegay asbaabta uu uga daba dhimanaayo naag kartida waxay tahay hadhow ilmahaas dhaqankeed qaadanayo darteeda ayuu isu yeelay. midda labaad waxay tahay ninka familkiisa ama reerka asaga uu ka dhashay, waxaa ku dadaashaa hadday gurigaada imaadaan, marti aan hadday u imaadaan, in aadan dhibsanin, in aadan maxaa layidhaahdaa si kale oo la dhaqmin, khaasatan ninka hooyadiisa. adigaba ma rabtid in familkaaga qof nacaayo inaad daba joogtid ama ag joogtid. hadhow ilmaha aad dhali doontidna waxay noqon doonaan ilmo nici doono asaga iyo familkaaga iyo familkiisa isku dardar. midda kale oo ugu dambeyso oo aan rabnaa idin kula dadaarmo gabdhow waxay tahay, waxaa badinaysaan ducadan. ilaahay rabbi mar walba ku duceysanaysaa, ilaahay rabbi raxmaano waxaan kaa baryay qalbiga ninkeyga inaad ku abuurto jaceylkeyga. haddii awlaad ku joogto maxaa leedahay, ilaahay rabbi raxmaano waxaan kaa baryay qalbiga ninkeyga inaad ku abuurto jacaylkeyga iyo jacaylka caruurtiisa ama caruurteena, ilaahu inaan ku abuurtid. ilaahu dhankiisa wanaagga inaadna soo aadisid. ilaahay rabbi raxmaano qalbigeygana jacaylkiisa iyo jacaylka awlaadeena ilaahay geli waa hadday awlaad joogaan. ilaahayu dhankeena wanaagsan isxiji oo istus. ilaahu rabbi raxmaano saddexeeye adankaa magan galnay. waayo mararka qaarkood waxaa dhacdo iyadoonan waxba jirin in meel cidle ah oo shaydaan wax kaa tuso. saas darteed adigana aa iska masiirtid, aa iska xanaaqdid. shaydaanka naftirkiisa waa saddexeeye xun. haddaa ciwaanka la rabtiin inaan kasoo hadlane qaybta commentiga ay igula soo wadaagi kartiin. waxaan leeyahay muuqaalkan inaa wax un ka faa'iidin waan rajeynaya. muuqaalkan muuqaal lamida intaan ku kulmi doono waa walaashin Zakiya Aadam oo idinla amaano Allah. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.